maxsaday maxamuud aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay barnaamijka mar kale in badan oo soomaalida kamida ayaa u hanqaltaageysa rabtana inay si dhow oo daqiiq ah u ogaato sharciyan ama sharciyan dhihiin isbedelkan cusub muxuu yahay si uga faa'iideysan karaan ma yareyn kara tahriibkii dadkii soo qulqulayay oo si kale ayagu guryahooda jooga ma lagu keeni karaa oo fudud diyaarad waxyaabo badan oo noocaasa ayaynu barnaamijkan maanta uga faa'iideysan doonaa hadduu ilaah yiraahdo ugu horreynta waxaan jeclahay aan ku bilaabo amiin dalkan maraykanka dabcan dadka qaxootiga waa imaan jireen isbedelkana qaxootigu quseeya maxaa ka cusub oo soo kordhay maanta maxamuud waa maadsan tahay waxaa ka cusub oo soo kordhay waxaa la soo kordhiyey barnaamij dadka waddankan degan macnaha shaqsiyaadkii intay is urursadaan oo shan qof isku urursadaan in ay iyagu dad keeni karaan oo dalbi karaan halkii waqtigii hore organization ama hay-ado ay arrintaasi sameyn jireen dowladda federaalka in lacag ku siin jirtay si ay dadka dibudejin ugu sameeyaan dalka Mareykanka laakiin hadda waxaa lagu soo daray si maaragtay tijaabo loogu soo daray in shaqsiyaad isu yimid oo shan ka kooban ay keeni karaan dowladda Mareykanku maxay dah furtay barnaamijkan cusub oo la yiraahdo Welcome Corp kaas oo lagu bilaabay sanadkii 2020-kii lagu bilaabay si maaragtay 2021-kii ayaa la bilaabay waxaa lagu bilaabay wadamo gooni ah sida Afghanistan markii ay Taliban qabsatay oo dad badan loo baahday in maaragtay la soo magangeliyo sidoo kale markii Ruushku soo weeraray Ukraine sidoo kale wadamo badan oo maaragtay Latin America ka tirsan markii dadkoodii ay si aad u fara badan ay xadka uga soo gudbeen shii qeyr sharci ah ee dowladda Mareykanka waxay garatay in ay bal si loo yareeyo dadkan soo yaacaya in dadkii ay dadka joogaan Mareykanka ay fursad u helaan inay iyagu ay mas-uuliyadda qaadi karaan dib u dejinta u sameyn karaan dadkaas dib u dejinta loo soo bin karo wadad noocay ah waa dad qaxooti codsanaya ama magangeliyo codsanaya qofka hadii uu maaragtay magangeliyo Mareykanka u soo raadsada ay ka go'an tahay ama uu qaxooti ku yahay wadan kale ayuu arintaas codsan karaa shan qof oo Mareykanka degan oo maaragtay la mariyay nidaam oo la hubiyay inay yihiin dad mas-uuliyadda qaadi kara tada kale wuxuu ka dhaqaale ah oo 2,750 dollar meelahaas inay isu keenaan meel diga waxa kun ka yar inay isu keenaan inay maaragtay ay la yimaadaan qorshihii dadkan ay 90 maalmood u horeysay ay dibujinta ugu sameyn lahaayeen haday noqoto guriyeen haday noqoto ilmaha in iskuuladii la geeyo haday noqoto caafimaadkii la xiriiriyo haday noqoto shaqo in la raadiyo waa in qofku la yimaado timkan la yimaadaan qaabkii qofkan ay dibujin ugu sameyn lahaayeen inta kale in lagama harine waxa ay ku tiirsanaan doonaan hay'ad dibujin oo khibrad leh oo maare tabarro iyo kor joogteen u sameyn doonta halkaas marka waxay ka saameynaysaa ama kala mid tahay barnaamijka sidoo ahaan jiray xiriir la leedahay way la leedahay ha barnaamijka wax uu kaga duwan yahay kaliya waxa la ballaariyay qaabkii la rabay Mareykanka in dadka lagu keeno maadaama uu barnaamijka dib u dejinta muddo soo socday waxa lagu soo kordhiyay in cusub oo ay dadku inay iyagu intay soo urursadaan ay xil qaamaan ay dad keenaan gigartay isbeddel weey arintaas tilmaamta ka baysay oo faahfaahisay isbeddelkaas maxaa keenay hadda isbeddelkaas waxyaalo badan baa isdaba yaala keenay waxaa ka in la rabo in la yareeyo dadka sida qeyr sharciga ah xuduud uga soo gudbiyay dhinaca koonfureed ee dalka Mareykanka waa caqabad taagan oo dadku way soo qulqulayaan habeen iyo maalin caruur iyo waayeel iyo dumar ayaa jid dheer soo maraya oo halis badanna macnaha la soo food saaraysa si lagu yareeyo inay marka dalka Mareykanka ku soo galaan si sharci darro waa dambi waa dambi laakiin waxaa keenaya waa dad magangeli doona oo baxsad ka ah duruufo haysta dartood marka dadkaasi maadaama magangeli doon yihiin halis badan ayaa ku gadaaman socodka dheer soo galayaan marka si loo fududeeyo ayaa barnaamijkan waxa loo sameeyay kamid ah waxaa sidoo kale kamid ah barnaamijka hore maadaama muddo dheer jiray oo in badan uu soo socday in bal isbeddel lagu sameeyo wax cusub tijaabo cusub la isku day in la sameyn karo maadaama oo ay hay'adu dadka keenay jireen maybe waxa ka ficilaan doonta in dadku shakhsiyaadku dad iyagu keenaan waxa kale oo meesha ka marnayn in barnaamijkii dib u dejinta dalka Mareykanka la dhihi karo runtii wuxuu ku dhawaad inuu dumo gabi ahaanba ama uu baaba'o markii xukuumaddii Donald Trump ay aad u yareysay shaqaale badan kala dirtay caalamka daafiska jooga intaana ugu xigsatay pandemic-kii COVID-19-kii kaasoo gabi ahaanba hakiyay maaragtay laa musiiba isku darsan marka taasi waxay keentay in hadii xukuumadda Biden ay damacdad inay keento shaqaalo iyo dad tababaran oo meelii la rabay jooga ma way ku yaryihiin
marka taasna culays bay keentay marka taas laftada waxay ka tahay qayb waxa barnaamijka cusub ee tijaabada loo sameynayo fursad ay u noqonaysaa dabcan dadkii hore waxaan ka shaqeyn jiray inay soo xid haytaano shaqooyinkooda qayb ka mid ah ku soo noqdaan maadaama xirir yar u leeyahay dabcan waa dad waxa si qaan oo dii farsamo yaqaanay noqonayaan waana khibrad bay u leeyahay marka waa laga faa'iideysan karaa dadkaas sidoo kale dadka sponsor ay maadaama qarash 3000 ku dhaw ay diyaarinayaan mas'uuliyadda ay qaadayaan dawladda la tirkeeda lacag badan ay ku bixin jirtay dib u dejinta meebay khaaminaysa meeshaas lacag baa dawladda lafteeda u soo hareysa hadii dadku ay iskood u keenaan runtii waa run lacag baa u baaqanaysa dawladda gartay maxay tahay marka faa'iidada ugu jirto qaxootiyada caalamka barnaamijkan dadka waxaa jira dad badan oo qaxooti ah oo qaraabadood iyo asxaabtooda ay dib u dejin horay u helaan sida dalka Mareykanka ay uga helaan dadkaas waxay u tahay fursad dad badan oo waxaa jira barnaamijkii hore u shaqeyn waayay tusaale waxaa jira qoys caruurta qaarkood waaweynaadeen oo 21 dhaafeen oo laga reebay qoyska lasoo qaaday oo la yiraahdo maanta ma tihiin qoys lasoo qaadi karo waxaa jira gabar ama wiil qoys ka tirsanaa oo dhaleen oo weynaaday oo muddo sugayay oo guursaday oo reer yeeshay oo la yiraahdo maadaama reer yeelatay reerka lama dhawo fikir dadkaas oo dhan waxay adaa mas'uul oo goonidaada dadkaas oo dhan waxay u noqonaysaa fursad ay waalidkiisa iyo walaalihiisa halkan joogay ay ugu dacuun karaan kusoo qaadi karaan waxa kale oo jira dad badan oo saaxiibadood oo og inay maaragtay xariiq qaxooti ku jiraan inay u baahan yihiin fursado noocan oo kale inay helaan oo dib u dejin loo sameeyo dadkaasna iyaguna waxay u tahay fursad inay dadkaasi ay keenaan oo ay u suurtageliyaan inay dalbadaan markaas dabcan dhalinyaro badan oo qaxootiyada joogta rajo galaysa dad badan dabcan way geli kartaa haddii maaragtay inkastoo barnaamijka isku day cusub yahay rajadaas way jirtaa waana wax aad loo soo dhaweynayo runtii markaan barnaamijka saa uga sheekeynay in badan oo dad ka mid a maskaxdooda waxaa suuragal inay ku soo dhacayso halhaleel goor muu dhaqan galayaan barnaamijka hadda u shaqeynaya laakiin siduu u shaqeynayo marka hore waxaa lagu bilaabay wadamo gooni a sidaan hore usoo sheegnay haddana waqtigan xaadirka la joogo dawladda ayaa waxay diyaarisay dad ay hadda ka horba soo marisay broceskii oo dhan wax keena un u baahan ayaa diyaara in lagu tijaabiyo qaybta hore sanadkan laakiin sanadkan aan ku jirno dhexdiisa waa bisha juun ama julaay meelaha markii la gaaro iyo xukuumadda waxay sheegaysaa inay u furi doonto dadka caadiga ah in iyagu dad ay iskood u doorteen ay dibdejin u sameeyaan ha gartay nidaamkii canada ee la yaqaanee somali barnaan ay ka faa'iidaysteen ee la dhihi jiray group 5-ka muxuu uga duwan yahay waxaad moodaa barnaamijkan in looga dayday group 5-ka laftiisa meelo badan ba iska shabahan inkastoo anigu group 5-ka aana dee takhasus u lahayn dheeraada laakiin haddana intaan ka maqlay waxaad moodaa inay si isu shabahaan waayo dad deegaan ah ayaa iskaashanaya waxay la imaanayaan qorshe iyo dhaqaale iyo maaragtay dad inay keenaan iyo maaragtay ay codsanayaan dawladduna way u ogolaanaysaa marka way soo egyihiin waxaadna moodaa in laga luunjaaxay kaas gartay sponsoriska marka la eego yaa ka faa'iidaysan karo oo dad keeni karo maxay tahay shuruudda mathalan meeqa qof ay keeni karaan shuruudaha hadda inta la cayimay inkastoo laga yaabo markii ay arrinta la furo oo applicationnadii aan aragno in ama shuruudo dheeraada lagu soo daro ama wax laga naaqusiyo hadda shuruudaha ay soo qortay dawladdu maanta iclaaminta ay iclaamisay waxaa ka mid a in ay yihiin shan qof dadka wax maaragtay dib u dejinta qofka u sameynayahay ama qofka codsanaya qofka in loo keeno shan qof oo dalkan Mareykanka degan waa inay yihiin waa in ay dad yihiin maaragtay background check lagu samayn karo ama baaritaan lagu samayn karo oo la hubin karo inay yihiin dad mas-uuliyiin oho hawsha loo igmada qabanaya waa inay la yimaadaan qorshe 9-ka beri ee u horeysa ee qofka dib u dejinta loo sameynayo markuu Mareykan yimaado waxay u sameyn doonaan waxay ka mid a inay shaqo geeyaan waxaa ka mid inay guri la raadiyaan waa inay waxa soo qoraan waa inay soo qoraan waa in haddii ilmo ay ku jiraan dee waxbarasho geeyaan waa in goobihii caafimaad ay ku xiraan waa in hay-adihii dadkan kaalmayn jiray ma wax cayda dadkan u yaqaano waa inay ku xiraan oo maaratay ay ka diiwaangeliyaan si qofkani u kaalmo u helo oo cagis isugu taago marka shuruudaha markay dadkaas ka soo baxaan ayaa waxaa lagu xirayaa hay-ad dib u dejinta khibrad badan uleh oo taqaana hay-addaas ayaa tababaro siinaysa ee kor joogteynaysa ee waxay su-aalo qabaanna ay la kaashanayaan marka shan qof oo kasta intay isku aruuriyaan iskagama tegi karaan waa inay dad mas-uuliyad ka bixi karo oo record credit leh ay yihiin dabcan miya waa dad aan runtii ama dambi hore gelin ama maaragtay aan daymaysnayn oo kale dad maaragtay loo arki karo inay yihiin dad mas-uuliyadda qaadi kara oo macnaha markaan lahay daymaysnayn waa qofku waa inuu noqdaa qof dee
معناها responsible أو مسؤول إنه يكون كره. دايما سنين مركب مسؤول قليل سو قفكي student loan قاطع. ما يتعسوا كلام معه. بابو قالي أسوق. تعسوا كلام معه لكن قفكي ذكرلك سوق عيارة وعم وحي مارد دين الويش بحنين وكله أما دين كله هين وكله وحسن شيء. تاريخ دين بحن الآن درات كل بالكريسة. ها قف هذه الله أركي إنه يقف عندك بحكرنا هدو قف كوني مارتي كسوق هذا الميسي ضيعي والميسي هو مسؤول ده قاعد كيرنا وكله. الله حليك هذه وأنت سو مارتي أما تشارل سبورت لقولي يا هي أما واحد لقول لقولي يا هي واحد تنا تكسب بحوي ده سيد وقصب حيس قف أجنبي وكله. من دو تنقل شو؟ ها. أنت عانى هذا الوجه. Exactly. دو حد كوي كيسي background check ما كان مرن قف كجود بكروانية لكن وحلا فسرين كره. إن أما background check إنه إنه عدم بيجي هاي إنه عمارة مسؤولية ده. قرتي. وحن أمال هنا يا خدك تلفن كإن أي دت كتشران ولا ما عاجا نشأ كسه الله يسلم. السلام عليكم شيخ عبد الجليل يا لوير أمين وعبد السلام. مرحبا عبد حاشي. وحن كسه الله يا كريستال من الصورة. لوير كحن سؤال هذا ويديني سافر السنة إيه مرك. وحا لكل ينادى وليد كهرباء حيين ينادى وحال جرب منك حوتي شوغان بقى سيد كل هذا وكشوف تعرف ماذا سنين حوتي شوغان أما ضد بروسس وراء أنت مري سام ريزنا مع ما في كل هاي أما سبتمبر إلا بنكون عضي نقول بعد نقدر مرك عارين تاسع ربعين فافا إن الله وقسم إياه الله يرحمه وانا سلامي وكذا طبعا سؤال شلفت كذا قيب كم ده هوريك ويدي وحتى الشروع ذو ولا سيفا فاهم دهنا هذا هو عصبت هاي لكن وحا إيجاسو بيحي سيقف مرايكن كبروسيس هوري مراي سوغي لا لقد هاي لسوق قادوا هاي فرا لكن لقد قادوا فرا لقد هاي ما كيف إيدي سنكرا بروغرام كسميقو قف أي شروط وطحي ما دائما كان إذا شنقف يكو إيكاين هذا أريد أزمع عدد ما عدد أصاص لما فاهمين لقما قرين عدد كدد كأيكيني كران قرتي كلي waxa lagu soo gaabiyay dadka wax keenay kara in shan qof yihiin dhaqaalaha yar inay meel dhigaan oo ay diyaariyaan in maartay qorshaha ay la yimaadaan dadkan ay dib u dejinta ugu sameeyaan 9 ka bari hore laakiin waxa xaqiiqa in bilaha soo socda in maartay faahfaahin dheeraad ah iyo maartay requirements kala tirka rabo dhan la soo bandhigi doono waana wada ogaan doonaa Cabdi Xashi waa mahadsan yahay arintani waxa mudda way u agtahay group 5 kala sheegay ee Canada laakiin waa mid Mareykanka lagu talagalay waay marka waxa laga yaabaa in shuruudiisu wax yar qarqood ka duwanaadaan waxa la leeyahay macnaheedu Mareykanka kale uu ka deeqsan yahay uu ka duwan uu ka duwan yahay uu ka duwan yahay marka waan arki doonaa in maaragtay inta qof ee la keenin doono laakiin ma cad hadda waqtiga haadirka inta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ma cad inta qof ee la keenin karo la keenin doono laakiin mar hadan xadidneen waa qiyaastay maaragtay waa un laakiin mar ay dhahayn 10 kun oo qof oo keenin doonto 5 kun oo qof barnaamijkan tijaabada ama pilot projectiga waxay taas loo jeedaan dawladda Mareykanka waxay recruit gareysaa ama ay rabtaa in ay diwaan geliso 10 kun oo qof oo dadka sponsor gareen doonta ma keen doonta waxay face kan hore ku feerin doonta bal 10 kaas qof waxay ku tijaabinaysaa 5 kun oo qof inay keen karaan marka haddii 10 ka qof oo iskaashaday to 5 kun keenan macnaheedu waa waxa najaxay barnaamijkii tijaabadii hore marka waa lagu socon karaa bay u dhigayaan ma maleenaysaa inay dad qaraabo ku soo wici doonaan oo ku dhigi doonaan na damiino meeshii marka hore lo soo wici jiray dadka shaxaad iyo waxyaabo kale haddii aan is dhigi doono na damiinta dabcan waa fursad waa laga yaabaa inay ardaysi ay inay dhicinto maanu maleenayaa dadkana ku dhaxaysa dadkana ay suurtagal tahay de waa arin kunti waa mas'uuliyad iyo haddana maareeyay fursad isbooda socda marka qofka la keenayo waa qof dabcan dadku inay ka fikiraan day mas'uuliyad ay qaadayaan oo qofka la keenayo inuu noqdo qof ay 9 ka bari qofkan sponsor yahay inuu yahay qof ka soo bixi karo diyaar u ah oo waqtina u haya energyna u haya iyo maareeyay tabar inuu qofkan u keenay intuu la qabsanay magaalada waan ognahay markii magaalada la soo galay la yimaado wadankan ma sahlana
waayo qofka uu gaari ma yaqaan si loo wato meel laga soo adeegto ma yaqaano waxaas dhan wuxuu u baahan yahay kaalmayn dadkan aad baa arinta ugu fiican yihiin oo macnaha qulub badan kama qabo laakiin waa mas'uuliyadda ka mid tahay qofkan dadkan loo igmanayo lagala talin doono laga tababarka lagu siin doono laga arinsan doono marka dadana waa looga faa'iideyn doonaa barnaamijkan haduu si socdo inta uu soconayo dabcan waxaan rabaa inaan baraarujiyo barnaamijka sharciga waxba iska ma bedelin حكومتنا هذا وقتها حاضر كأجوكتا يا أنت الله تمن هذه حكومة كرت ما دين يسبدل كانت على جيابة ونقول هاي أو حكومة الحكومة دي كورسي ما ينجع لين رفيجي بينك كانت سيد سبع مركا تاني واحد ذاك وقتها وانشطف أمار الطلبة قاضي حكومتنا بالحوين بايدن مرك وحال هذا هاي الصومالي كلنا مفرنا دون كورن بأفرنت هاي لكن مدام وقت اللي تشوتشينا يعني اللي قرنا إن صورة قلت إن قتل تشوتشيو عدي كفاية ذي سنين صح هذا السيدي أرس هذا السيدي أرس طبعا تأو ضيال وحد نقص وعي كرتان تلفن كأتخذ ككعركتان أما شاشة ضاعت كعركتان من كوضع وحي سؤاله وعد ويدين إنسان قرن كأنت وفري سيد وكفاية ذي ستان أو ويدسان طبعا سؤال بدنا عن دريم هي إن أيدتك قلبي ذو كشران أيان كويدي قبطة لكن هذانا وحلقة يابا سؤالك علي او كسي ميبسان او كفي عن او كفه فاسان او لغفة ايدي كرو يعني اذي قلبي او كجرتو هاكنن صوع خدك تلافنك عادك عركتو سياد افكاك سؤال شاد اوويدي سو اما اوويدي سو اضو مهدسان ان امين وان كهذا الني برنامج كان ان او قاب كان يحي لكن عوانك كورو حي او بحيان ويلكم كوربس عوانكاس waa barnaamij si jirana waa tiri dad baa ka sii shaqeyn jiray laakiin insaan loo dhaqan galiyo dadka dhan loo wada sheego oo laga faa'iideysto arintaas marka muxuu dadka raje gelinaya welcome tan meesha barnaamijka laga dhigay welcome tan horta barnaamijkan waxaa loogu talagalay si maaragtay duruufaha keenay dalka afghanistan oo dalka mareykanka uu muddo ka howlgalayay oo ciidamo badan ka joogeen oo dagaal badan ka jiray markii mareykanku iskaga soo baxay hal mar dad fara badan ayaa waxay u baahdeen in la soo badbaadiyo oo Mareykanka la keeno taas waxay markaa sababtay waxyaalaha welcome corps ka loo sameeyay bay kamid tahay markii la sameeyay hay'adda markaa welcome corps waxay markaa ay diiwaan gelinaysaa dad maaragtay muwaadiniin ama dadka Mareykanka degan oo isku soo xilqaamay hadii ay rabaan inay qoysas ama shakhsiyaad dib u dejin loo sameeyo ay ka qayb qaataan inay gacan qabtaan oo maareeyta magaalada ay wadanku soo dhaweeyaan marka soo dhaweyntii markay ay si fiican u shaqeeyeen hadana waxa ku xigtay dagaalkii Ruushku ku qaaday Ukraine iyaga maareeyta 100,000 oo qof oo kala la keenay oo iyaguna dib u dejin u baahday marka soo dhaweyntii ay dadkan Mareykanka sameeyeen ayu magacani ka yimid kadib markii la arkay labada barnaamij inay guuleysteen waxa lagu sii daray barnaamijyo kale oo dad Latin America ka imaanay oo iyaga laftooda maartay wada dheer soo maray oo dhibaato la soo kulmay in lagu dhiiro galiyo iyo meelahooda jooga in maaragtay ay barnaamijkan welcome corps ka faa'iideystaan markii la arkay inuu sidoo hawlgalku ku socdana xukuumad waxay gaaratay bal inay sii balaariso oo ay u ogolaato dhamaan qaxootiga adduunka daafis jooga baahimiya dalka Mareykanka iminka ka jirta corona kadib لو بعين هذا عصب شقيق قحطية مثلاً. dalka Mareykanka horta dabcan waa dad dal balaaran mar walba shaqo u baahan yahay iyo dhig cusub sida la sheego aan wada ognahay dalkan waxa la yiraahdaa land of immigrants Mareykanka wuxuu ku taagan yahay horuntii kamid ah hantidiisa maaragtay assets-kiisa lagu tashado sida maaragtay khayraadka dabiiciga waxa kamid ah qaxootiga soo galootiga oo waligiiba kamid ahaa marka qaxootigu waa maaragtay waa resource ama maaragtay waa hanti la maareeyo oo markii loo baahdana la soo daayo marka loo baahdana aan loo baahnayna la yareeyo marka markaad aragtid idoo la soo badinayo baahin ba keentay inta badan Mareykanka wuxuu ka fikiraa danta dalka Mareykanka ka fikiraa iyo wax maaragtay lagu horumarinayo marka qayb taasina waxa la dhigi karaa qayb ka tahay dabcan in la keeno waxa ognahay in hada dhowr sano u dambeysay aad shaqooyinka u badan yihiin meel walba arkaysid in shaqaal la raadinayo gaar ahaan shaqooyinka hoose ee dadka soo galootiga cusub ay qabtaan inay aad u banaan yihiin marka waa la dhigi karaa in taasina laftadu qayb ka tahay dadkan looga faa'iideynayo dalkan looga faa'iideynayo dadka qaar waxay dhahaan dabcan waxa la arkaa oo kaliya dadka Mareykanka in ayaga dhaqaale la geliyo marka la soo dhaweynayo laakiin lama arko ayaga faa'iidada taana waa faahfaahin doona laakiin dhageysta kale oo khadka ku jira dabcan rabaa inaan u baaqo magacaaga walaal iyo meesha aad ka soo hadlaysay su'aasha qabto
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مريم سودو walaal waad dhawahay waxaan rabaa qareenka inaa weydiyo in qofka oo la sponsorayo amba oo la dalbay welcome tan loo diraayo warqad qaxooti inuu heystaa in qasab miya mise warqad qaxooti aan qofki animeer oo meel kasto joogo waa loo dalbi karaa arrimahaas waa arrimo la faahfaahin doono markii barnaamijka si buuxdo loo dhaafuro wali waa hordhac laakiin waxaan ognahay inuu yahay barnaamijkani refugee resettlement waxa asal wasal ah waa barnaamijkii dib u dejinta qaxootiga marka dadka qaxootiga ah iyo barnaamijkan gooni ku yahay marka qof waa inuu qaxooti yahay haduu qof maartay kama dalbi kartid magaalo iska caadi ah oo nabad isagoo jooga waa inuu qofku qaxooti meel ku yahay okay wa ma sanbay saxna ma qaan insha Allah waa sugeyna faahfaahinada dambo wayaak mariyam ku salaamayna dabcan waxa kale oo isweydiin kara maalmahan dambe dad badan oo waxa jiray soo tahriibayo oo dalalka ka iimaanayo meelo kale oo kala duwan ka iimaanayo arintan waxay ka bedeli kartaa dadka u soo hanqaltaagay inay u soo tahriibaan dalka Mareykanka waxyaalaha lagu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ku sheegtay inay qayb ka tahay barnaamij waxa loo sameeyay in dad halis badan ay soo maraan dadka soo tahriiba wadamo fara badan ay soo gooyaan maaragtay meel khataro iyo maaragtay maadaama ay sharci wadanin oo aysan wadooyinka saxda soo mari karin ama ay diyaaradaha soo raaci karin wada dheer oo halis badan oo maaragtay buur iyo bad iyo biyaba la soo maraan marka halista badan ee waxay macnaha uu halis ugu jiraan runtii waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay human trafficking waxa ka mid tahay in maaragtay dhaxda intii loo galo burcad ay ka faa'iideysato dhibaatayso marka waxaa soo dhana in lagu dhimo iyo qayb ka yahay barnaamijkan haduu barnaamijkan shaqeeyo waxa lagu dhiirigelin dadkaasi in la yareeyo oo laga faa'iideeyo iyagoo meeshooda jooga nabad qaba in ay la siiyo fursad ay ku meedan Mareykanka dad badan baa ku daawanayo qareen Amin Haaroon maxaad dadkaas kula talin lahayd dafaaca dunida ka joogo ee Soomaalida ee ku daawanaya maanta barnaamijkan aan ka soo hadalnay qaabka looga faa'iideysan karo kuwa ka faa'iideysan karo waxa uu yahay rajada ku jirto kulli markaan ka wada hadalnay maxaad is leedahay alla ilaahay waad kula dardaarmi lahayd dadkaas qareen dalka Mareykanka wax badan joogo legally iyo sharci ka soo shaqeeyay what do you think waxaan kula talin lahaa horta in xogtan isha lagu hayo dadkuna maaragtay ay la socdaan faahfaahinta barnaamijka dafurkiisa iyo maaragtay inta uu soo dhameystirmayo shuruudaha ku xiran dadka in la keeno qofkii ay faamilkiisa halkan joogaana arintaas inuu ku wargeliyo qofkii halkan jooga dadkiisu ay ka maqan yihiin oo dadkan inta badan sida yihiin ay tahayna laftood inay la socdaan macluumaadkan markii la gaarana de ay isku dayn ay ka faa'iideystaan kuwa halkan joogana uga faa'iideeyaan dadkeen xagga jooga kuwa xagga joogana ay isku dayn ay ka faa'iideystaan la soo xiriiraan asxaabtooda iyo faamilkooda halkan jooga si maaragtay ay si nabad ugu yimaadaan dalka Mareykanka iyagoo dhibaato soo mar kartay khadka taleefanka waxaa ku jira daawada kale walaal magacaaga meesha ka soo hadlayso iyo su'aashaada waad mahadsantihiin oo barnaamij aad u fiican oo loo baahnaa magacaygu waa Cabdu Aramram Minneapolis baan idinka soo wacaya iyo waxaan weydiin lahaa su'aal ah qof laba xaasila ah fursad noocee ayuu leeyahay inuu qof kale oo dumar ma keeni karaa midna halkan u joogto midna Afrika su'aashaydu waxay tahay dadka laba xaasilayaasha ka faa'iideysan karaan Cabdu waa maasan tahay laba xaasle waa barnaamijka mowduuca aan ka baxsan waaye laakiin waxaan ognahay de balagami ama maarta laba xaasle Mareykanka sharci kama aha marka laakiin aan su'aal weydiiyo ma hore xaas ugu joogtaayo mid labaad oo Afrika u jirto rabaa inuu keeno qofku saas u rabaa ha qofku saas u rabaa marka saas aan fahmay waxaan si waa fursad jirta looga faa'iideyn karaa marka waa ninkii warda xaashi marka ma waa su'aal fiican waa su'aal fiican oo meesha ku jirta waan ognahay laba xaasnimadu waa arin dalkeena ka jirta oo diinteenu ay ogoshahay oo anagu dhaqan u leenahay laakiin dalka Mareykanka waxay inoo sheegeen inaysan wadankooda wax iska ogoleyn marka taasi meesha kuma jirto marka qof xaas hore lahaa xaaska lama keensan karaa taasi
برنامج كذا سنقيم كأهين وما يسأل شاسي والله بحاسل لو جو مكيني مرحبا هذا فيرستو فهمك ما كنت بيحول سنت بدل ما حكوا قرن مياد ربطها إن هذا مرحبا كم كاتك لا بحاسل نقطة مركا ما ينقف في كل جوا بطل هات لا خلاص على جو خب صار مركا ما يتحس واسو أشاس وجابه ما يا وان كده بينا لجستها لبعض أما داودها لبعض بهربا أنا أباقو ولا المي عاجي ماشى كسر هذا يس waxaan ka soo hadlayaa Minneapolis gaar ahaan waxa ay ahayd Transfer adigii oo idin salaamayay ninka saaxiibkii dadamin waa isbaan guriga qof ku leeyahay maxbaamino su'aasha qabo waxay tahay ka warran ma kaliya waxa loo baahan yahay dadka soo dhashay bas dadka ehelka ee qaraabada oo la soo qaadi kara maxay shuruuduna maxay tahay برنامج كني وكان قاعد ولا سلامتا أديك نسولك لهم السلام يا برنامج كني وكد وين هاي كي هراء أمارك تي دت كي يمد دعوان جرن أهل ده قويس كده لكن كني وحوي ما مكوا بيوك مكوا بيوك قويس كليا لكن صاحبك حتى دت ك عادي جدا نفس حتى يسقونين أمارك تي أديك أتكلم ماي نسيت بقول صمين كرتاه لكن هدي دب عن قف ganacsi kula meeshaan oo shaqaale badan u baahan ama rabo truck driver ama leh macnaha company truck ya oo rabo ilaa iyo shan qof oo darawalo xog loo gaab baawurta u wado ma ku keen kara shaqaale ahaan marka maya arintani waa arin qaxootiga bas khusayso runtii dadka la keenay waa dad qaxootiya halka markay yimaadaan dayni kula shaqeynayaan in kala xor bayeen marka qofkan haduu qof ganacsi leeyahay waxaan ka qayb qaadanayaa dadkan aan keeno hadii dadkaasi ay rabaan in la shaqeeyaan way la shaqeyn karaan haday imaadaan oo day qofkan ganacsadina xurbu u yahay inuu dadkan kaalmeeyo oo ka qayb qaato imaatinkooda laakiin shuruudu ma noqonayso in isaga u shaqeynayaan ha haday rabaan markay sad mareek u soo galaan meeshii rabaan bay ka shaqeynayaan meeshii rabaan bay aadayaan oo wax shuruudu kuma xidna in qofkan u shaqeeyaan ama shaqaalnimo ku yimaadaan waxay ku yimaadeen dowladajin qaxooti marka wadada qaxooti meel ku ah in loo fidiyo fursad dowladajin loogu sameeyo gartay marka daawada su'aal kale ma qabtaan ma soo wadwad su'aashaydu wali ma dhamaanin jawaabteeda yaani waxaan ku yidhi maxaa shuruudaha shuruud maxaa loo baahanyahay shuruudaha waa Cusmaan waa maasantahay waa run shuruudaha waxaa kamida in shan qof oo halkan degani ay maaragtay isdiiwaan geliyaan shan qof waa inay yihiin shan qof oo mas'uuliyadda qaadi kara oo macaan dowlad Mareykanka soo baaday waa in lacag yar oo aan 3000 ka yar 2700 iyo $500 inay soo dhigaan ay meel keenan oo macaan diiwaan geliyaan waa in maaragtay ay la yimaadaan qorshihii 9-ka bari ee u horeysa qofkan dibadajinta loo sameeyay ay dibadajinta ugu sameyn lahaayeen haday noqoto shaqo geyn haday noqoto guriyeyn haday noqoto caafimaadka iyo waxbarasho 9-ka bari kadib 9-ka bari kadib ugu yaraan 9-ka bari at least kabadan bari kabadan hadii qofku kaalmo u sii baahan yahay waa si kaalmeynaysa laakiin 9-ka bari qorshaha la imaanayay waxa la qiyaasayaa 9-ka bari qofku markii laga aan qabto inuu maartay la qabsan karo nolosha Mareykanka gartay aad iyo aad ayaa mahadsantahay daawadiyal barnaamijka oo aan aaminsanahay dad badan inay qoon qal taageeyeen ayna ka faa'iideysan doonaan dabcan halkaas aan ku soo kufineynaa caawa wixii su'aalahood qabtaan waxaad weydiin kartaan Amin Harun ama qarannada kale ee joogo faahfaahinta warkaana hadba markii wax ka soo cusboonaadaan maadaama barnaamij xiisale dad badan ay u hanqal taageeyaan ee dadka daawadayaasha Soomaali TV kamida arimihiinana aan jecelnahay mar walba inaan idin soo gudbino aad wax ka faa'iideen ayaan idin soo gudbin doonaa markii wax ka soo cusboonaadaanba waa idin soo gudbin doonaa waxaan rajaynaynaa Amin inkastoo mashquul badan yahay hadana inuu helanaan doono dadka Soomaaliyeed in uu faahfaahiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay ogaadaan aniga oo Maxamuud Dulyadeena saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax oo laantis barnaamijkan oo idin soo gaari lahayn iyo qareenkeena Amin Harun ayaan intaas idin faahfaahinaynaa barnaamijka aanna doonayn inaad ka faa'iideysataan inta marka la balse aan hawada ku kulmayno waxaan kaga tageynaa sidaas iyo fi amanillah wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh shukran maasantaa